magaalada Copenhagen ee dalka Denmarkna waxaa abaalmarin lagu guddoonsiiyey arday Soomaaliyeed oo baratay Qur'aanka Kariimka. Warbixintan waxaa noo soo diray wariye Maxamed Sharaf Xuseen. Xafladii xiritaanka sanad dugsiyeedka masjidka Masjid Tawxiid ee magaalada Copenhagen ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda Copenhagen, halkaasoo masjidka ugu talagalay inuu siiyo shahaadooyin iyo abaalmarin ardaydii ku guuleysatay Qur'aanka sanadka intay dhiganeen qaybihiisa kala duwan. ay ugu talagaleen ayagoo la kaashanaya waalidiinta caruurta dhalay. Halkaana waxaa loogu sameeyey xaflad aad u qurux badan, taasoo lagu guddoonsiiyey abaalmarinta ay u qalmayeen ayagoo waalidkuna ugu soo talagalay iyo abaalmarin dheeraad ah. Waxaa goobtaasi markaa lagu furay Qur'aanka Kariimka. Waxaa halkaana hadal ka qaybinayay guddoomiyaha dacwada Jamaal. Halkaana xafladii waxay u dhacday sida tan soo socota. walaal xaflada oo noofaranta insha Allah taala soo dhawaada macallimiin iyo culimada iyo waalidinta iyo ardayda soo dhaashay insha Allah taala waxaan qorinaa wad garanaysaa walaalayaal waa xafladii aan ku xirinay dugsiyada maadaama roodaan kale galayo fasaxayda iskuuladana la galay insha Allah taala marka waxaan halkaan insha Allah taala shahaadooyin iyo culimadu iyo macallimiintu dadaalkii soo qabteen insha Allah taala oo ku arkayseen wiilka yarka ee daad yar ee quraanka tajwiidka iyo ahkaamtiisa iyo midabku waan isaga eegnahay laakiin se waa caruur ku dhalatay nal iyo ma garanaysaa alaab iyo aalad inagu dambaan ku dhalanno marka tuul aan siino way inaga horeeyaan way inaga caalam badan yihiin yaynaan un keliyata qur-aan kula dadaalin waynaan oranin suuraddaana soo xifdi suuraddaana uga soo baxa wuxuu dalkan iyo dadkan wax ugu qabsan lahaa ama ma garanaysaa uu ku noolaan lahaa aan gacanta ka gelina insha allahu tacaala sidaa darteed baa dadka dhulkan jooga isu eg yihiin xagga dhaqanka waa isku mid maxay raal warshada soo saartay dee fogstuha laga bilaabay ilaa iskuulka meesha ugu dambaysa hal khad bay marayaan khadka innaga oo tafaraaruqa oo qof kastaba reerkiisa rabtay oo dhaqankii reer miyiga aynu kala nimea kagama hortegi karna waxna kaga hortegi karnaa innagoo khibradeenna iyo aqoonteenna iyo walaalnimadeenna iyo wixiina isu geysanay baynu kaga hortegi karaynaa sidaa darteed waxaan baraarujinayaa walaalayaal qofowna keliga ma sarfayfi kartide muslimka ilaahay wax la qabso muslimka wax la qabso meelaha dadka muslimka ay joogaan kaalay oo wixii sanadkii ka hor ama lagu soo shubahayay ama loo soo akhriyahayay inaad la diyaariso ood la akhrido oo la daraasiiso ood la muraajaciso waa waxyaabaha looga baahan yahay waalidiinta inay sameeyaan waana wax muhiima runtii agta ay maalinta adigu ku anfacaya akhriya duunba waxaan kelmad odhanayaa waalidiinta waalidiinta waa dadaalaysaa ilaahay ay barakeeyo laakiin dadaalkeennu ayuu ku koobnaanayn waqti maanta ayay caruurta wala fasaxi doonaan laakiin haddaad faraha ka qaado qur-aankanu maanta bartay laba bilood ka bacdi isagoonu qoomusoo noqon doonaa haddaadan ku haynin inaad la ogaataan oo la qaxso ilaa aqrisataan oo la joogtaan waa mid laydinka doonaya insha allahu tacaala waxaanu maanta iyo maalinta kale ka dambaysaba insha allahu tacaala caruurteena ku dadaalo caruurteena halkan inanka ayaa keenay inaga ku dhalay inaan ka badbaadinay ilaahay la tala saarnay inankayna saaran tahay aaba ayaa wuxuu dardaarmayay wiil oo dhalay wiilkii wuxuu u dardaarmay oo yidhaa mas-uuliyad baa ku sugaysa intaasoo arrimood baa ku sugaysa aaba waxaa lagaa rabaa inaad dhaqankaaga aad bedeshid lugtaada meesha aad dhigaysana inaad fiirsato intaada lugta qaadin wiilkii markuu dhegaystay dardaarankii ayaa wuxuu ku yidhi aabow lugi lug ayay daba taallaa lugi lug ayay daba taallaa ama lugteedu lug ayay daba socotaa haddaa adigu fiicnaato oo adigu aad lugtaada ilaalisid oo aad wax walba wanaaga adigu aad ii horumarto aniguna waan ku raacayaa marka laakiin haddaa adiga aabbaha ahaa ayda lugtaada aad ogeyn meeshaad dhigaysid oo waxaad aniga ii dardaarmayso iyo waxaad adigu ku dhex jirta ay kala duwan yihiin seen anigu ku hagaagay ayuu ku yidhi aabo marka hooyo walba ay gabadhaada markaad wanaagga iyo khayrka u sheegaysid bal adigu lugtaada fiiri xaggeed dhigtaa waxaanaad gabadhaada u tilmaamaysid ee aad leedahay samee adigu ma samaysaa aabo markaa cunugaaga khayrka inay wanaagga u dardaarmaysid adigu ma samaysaa mase asaga keliya ayaad uga dhigtaa ciqaab oo u dareemo markaasi waxaana u diraysid oo dhan inaa asaga aad ku xakamaynaysa ama aad ku ciqaabaysa marka innaga waalidiinta ah lugteenna meesha aan dhigayno aan fiirinno caruurteennanu lugteenna meeshaan dhigno ayay ka daba dhigayaan
gabagabadii xafladdana waxaa halkaa lagu siiyey abaalmarintii iyo shahaadooyinkii caruurtii qur-aanka qaybihiisa kala duwan dhammaysay, kuwaasoo ay iska kaashanayeen waalidka iyo masjidkuba. waxaa halka aad ka arkaysaan caruurtan yaryari waa caruur dahoodu aada u kala wan yihiin, qaar yaryar iyo qaar waaweynba ay ku jiraan, laakiin waa waxa lagu farxay in ay ku dhasheen qurbaha caruurta sidaa ugu dadaalaya qur-aanka iyo hadalkii ilaahay. waxaa iyaguna aan la ilaawin marnaba macalimiintii soo bartay caruurtana iyagana waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf, taasoo loogu mahad celinayo sida fiican ay caruurtooda ugu soo barbaariyeen laguna mahadnaqaayo. waxay xafladdaasu kusoo dhammaatay jawi aada u fiican oo aada u faraxsan, taasoo qaybaha kala duwan ee kasoo qayb galay waalidiinta iyo dadkii kasoo qayb gabayba ay u mahadnaqeen masjidka Masjid Tawxiid iyo mas-uuliyiintiisaba. waxayna noqonaysaa in sanad walba loo sameeyo caruurta xafladan oo kale. waa maxamed sharaf TV ga caalamiga Somali Cable TV magaalada Copenhagen, waddanka Denmark.